iyadoo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno dabeyaaqada ciidii isla markaana suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayo diyaar garowga maalinta ciida goobaha lagu iibsado dharka ragga haweenka iyo caruurtaba Hargeysa Suit House waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsi ee la kobaca dhaqan-dhaqaale ee dalka waxaana macmiisheeda iyo bulshada kala duwan ee ku nool dalkan Soomaaliland u sameysay qiimo dhimista ugu ballaarnayd waxaana si weyn ugu mahadnaqay bulshadii ka adeeganaysa Sultan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cali waxaan si weyn u soo dhaweynayay Hargeysa Suit House iyadoo si fiican wax looga iibsaday discount loo sameeyay waxaan dadweynaha reer Soomaaliland leeyahay Hargeysa Suit House qiimo aad iyo aad macquul ah oo aad u jaban ayay wax dadka ka siinaysaa waxaan leeyahay welcome isku soo dhawaada nala arka yaa Hargeysa Suit House sa dhar tayo leh khamiisyo saraawil kabo suudad wabillahi tawfiq dhar aad tayo u ah oo qiimo ugu jaban yahay oo noocyadoodu kala duwan leh dharka saan haday tahay kabo iyo dhar klaasiko fududba sidoo kale khamiiso casriyana uu keenay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ku helno wixii aanu u soo galno iyo wax dheeraadaba oo shay markaad bistidaad oo shay u soo galaashay kala ku dul jeclaan kartaa shayba shay buu ka qiimo badan yahay marka waxaan u soo jeedinayaa bulshooyinka Soomaaliland iyo Soomaaliyeed ba meel kasta joogaan inay ku xidhnaadaan dukaanka Hargeysa Suit House ee magaalada Hargeysa khaasatan degmada Ibraahim Koodbuur xaafadda Jijjigeer sida kale isna halkaasi uga mahadnaqay macmiisha ku xidhan Hargeysa Suit House iyo bulshada kale ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalkan Soomaaliland maamulaha guud carwadani Hargeysa Suit House mudane Maxamed Cabdillaahi Faraxa isaguna sheegay in qiimo dhimista ugu ballaarnayd ay u sameeyeen guud ahaan bulshada waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Cumar Raxmaan Raxiim magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Faraxa waxaan ahay aasaasaha meheradan Hargeysa Suit House in baaqayga halkan aan ka jeedinayo waa bishaaro aan u sidno dhammaan macaamiisha ku xidhan Hargeysa Suit House meel kastoo adduunka joogaan gaar ahaan Soomaaliland siiba magaalada Hargeysa waxaan ugu bishaaraynaa inaan dib u furnay meherada Hargeysa Suit House oo muddo laba usbuuc iyo dheeraad ah xidhnayd una xidhnayd dib habeen iyo casriyeyn aan ku sameynaynay meherada sidaad noogu barateen macaamiisha waxaan si gaar ah ugu bishaaraynaynaa inaanu keenay agab cusub oo aad u fara badan suudharkii aad nagu barateen waxaan idiin soo raacinay agabkii ciida oo ay ugu badan yihiin khamiisyo iyo wixii soo raacayay cadaradii ragga kaba aad u fiican waxaanu macaamiisha u sheegaynaa inaanu samayn doono 5-tan cisho 6-tan cisho u dambeeya ciida discount ballaaran oo ku dhowaad 25% ah waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan macaamiisheedu inay ka faa'iideystaan na soo gaadhaan imaadaan ku soo dhawaada qalbi furan Shafi warlaliska caalamiga badda cas 24 TV magaalada Hargeysa